by the Coffee Studio. Please subscribe for more videos. adan ku doonaya adan darta u dalaya naway adan ku doonaya adan darta u dalaya adays dilo tana guys digay adays dilo wana geeni dumiye daline manta daraacay gudaline duru walaal waan diiday ay gudaline manta daraacay gudaline duru walaal waan diiday dunya laanto ceeb maaha oo ninkii dayana daayinka u qaye adays dilo talaga isdhigaye adays dilo wanaageeni dumiye daaline manta daraacay gudaaline gadurugu walaal waan diidaye ay gudaaline manta daraacay gudaaline gadurugu walaal waan diidaye way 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 adan ku doonaya adan darta u dalaya naway adan ku doonaya adan darta u dalaya adays dilo tana guys digay adays dilo wana geeni dumiye daline manta daraacay gudaline gadurugu walaal waan diiday ay gudaline manta daraacay gudaline gadurugu walaal waan diiday